Turkish waa kuma hadii uu taluus iyo cuduru ku taabo kugu tantuusaday ku tijaabi dabiibaha taabaqaadka lagu hubo tayaala isku dhaafay Turkish yaan la moogan taga eri gaabo YouTube-ta uu ku yaalana waa lagu tilmaamiye dhakhaatiir tacliin la Turkish lagu yaqaan Turkish Pharmacy waxaa laga furay gudaha magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyadoo aad ka heli doonto daawooyin dabiiba xanuunada iyo sidoo kale shaybaad casri ah waxana kugu diyaara dhakhaatiir aqoontoodu sareeyso hadaba bulshooy ballanteenu waa Turkish Pharmacy and Laboratory Clinic Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anigu ah magacaygu Cabdiraxmaan Ciigay Axmed Aadan oo ah manager-ka farmasiga maanta waxaan halkan idin ka furnay farmasi aad u jeedaan farmasiga magaciisa la yiraahdo Turkish Clinic Pharmacy and Laboratory anagoo idin keenay daawooyin tayo leh oo Yurubiyaana iyo Aasiya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad gobolka Sanaag ku soo dhaweeyneena farmasigan cusub hadaba Turkish Pharmacy waxa uu ku yaalaa gagaarka Istanbul Cafeteria ama Mohuran Mall wixii faahfaahinana waxaad kala soo xiriiri doontaa taleefoonada hoos ku qoran ballanteenu waa Turkish Pharmacy